بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هلكان نغدا وانا سنوا شانالك افغوي ميدي شو نما برشوين تسوماري بلغستا جوكتان وحايد الله ماهي عيد واناكسن عيد واناكسن عدانا ماهي بحضة افغوي ميدي شو هادان واحن كسو دويني يا مكرفونك لاشنك ومركا همبالي ومري دونا هوا برشوين تسوماري كسو دوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن همبالي ودريا لما شعب كسوما شعب كمسلمين تا shacabka Soomaaliyeed dadka degan gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan degmada Afgooye munaasabada ciidda barakeysan ee Ciid al-Fidr bashbashi barwaaqo ilaahay ciidda ciidda lagu gaarsiiyo sanadkan sanadkeeda kale ilaahay nabad geliyo iyo bashbashi baraare iyo caafimaad allah lagu gaarsiiyo ciid wanaagsan ciid wanaagsan maanta ma aha maalinta la shirbaayay laakiin maanta waa maalinta milal caydin la isdhahay ciid wanaagsan aada ugu mahadsan tahay laashin haddana waxaan ku soo dhoweynaynaa shubi bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kullu caam waantum bikhayr waxaan hambal iyo bogaadan u dirayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo idin dhammaantiina waxaan idin leeyahay ciid mubaarak kullu caam waantum bikhayr iyo iyo afgooye meedishu waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak iyo dhammaan cidana afgooye ee ku nool daafaha caalamka waxaan leeyahay kullu caam waantum bikhayr aada ugu mahadsan tahay kaasi waa shukri cadaan sidaada ka faa'iideysa adigoo dalkii dibadda markaa hambali u diray zahraanii dhaawii gelinay yaa zahraanii aa zahraanii dhaawii gelinay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu muslimiinta kullu waa salaamintihiin maa ciidaan taagannahay maasha allah waa salaamintihiin ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaantiin maasha allah waa joogtiin insha allah waan isalaam amo aada ugu mahadsan tahay weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii salaamaha haddana waxaan u sii dhibinaa makrofoonkaayo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عن فرح سنة عن فرح سنة عيد الفطر ما شاء الله أمان بيان أفضل يتكون الله حالي همبلي همبلي عيد مبارك يو أنت مسلمين حالي كل عام وأنتم بخير أفضل ميجي وشبنا حالي عيد ونكسن هذا هو ما سنتاي نعم إيريس بسم الله الرحمن الرحيم وحن سلامي يا دقمي أفضل ودن degmad afgooye aan salaama maasha allah maanta waa ciidaysanaynaa walaalaha muslimiinta dal idrid jooga aan salaamaynaa maasha allah ciid wanaagsan aan leenahay marka meeshan waa afgooye marka alxamdulilah rabbi caalamiin maanta aada iyo aada aan faraxsannahay waana ciidowna aada iyo aada aan faraxsannahay insha allah allah noo aqbalo aada ugu maasan haddana waxaan ku soo dhoweynayaa nuuruddiin biidhabiidho oo marka ayay martimooda ahay maasha allah ciid wanaagsan تمام من المسؤولية تبع الأسرائيلة عيد والأسن تمام تينا بارغة بلا عمار شالا حاجة عن سوسنين عيد والأسن جانا كان ما شاء الله واسو بريدنا بلايدنا تأوهايو بدمدا أفقوي ما شاء الله وكمات سنتين مغلا في الطاوس لعيد يوحول بولا مدى سيدا شكرا مغلا في الطاوتين شكرا لكم هذا هو ما سنت اي ولي وحان كده جرنا برامشكي سلامة عيد سيدا مغالك كواركي سين هل كان كسوغنا ودقمدا أفقوي قارعان حافظة دوحكور كسوغنا إبراهيم السمد أيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد وناكسن عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال ما أنت ما وما لنوين وعيد نوع ما شاء الله أذن أوفر أحسن هاي عماشي أنا الله نور دافو ما شاء الله رئيس كنالك أفضل ميدي شون كنالك أفضل ميدي شون أذو ما سنهاي بلشنا وعي قلنا خيراتكم وشخينا ما شاء الله سنوا دير قلنا إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد عيد وناكسن هذا هو ما سريع الله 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 الله
waxaan leeyahay degmada afgooye kusoo dhawaada ciid wanaagsan meelweyda muslimiinta ee ay ka ciideysayso ciid wanaagsan ciid mubaarak aada ugu maasantahay aja bismillah waxay roos u dhigi mikrofoon ay bismillah alxamdulilah dhammaan waa salaamantiin min alcaydiin min alfaa'iziin kul caamin waantum bikheyr insha allahu tacaala waxa waaye maanta aad iyo aada u faraxsannahay runtii maanta ciidda aad iyo aaday isku waafaqday marka falilaahi alxamdu dhammaan walaalaha oo la daawano insha allah waxaan u sheegaynaa biidnillah maanta farxadda noo weyn inay tahay insha allah maalinta ciidda bisha ramadaan oo barakaysan oo si fiican aan kusoo dhammaysanay iyo maanta oo ciidda insha allahu tacaala dhammaantiin waa idiin salaama haddana waxaan ku wareejinaynaa walaalkeena maxamed yariis insha allahu tacaala min alcaydiin min alcaydiin dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kasta adduunka ay ka joogaan ado magacaaga xusaala anigo magacay la yihahda maxamed ibrahim aada maxamed yariis aada ugu maasantahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa idin la hadlaya mukhtaar cabdiraxmaan ibraahim ahlulbeled beysaan afgooye waxaa idin leenahay min alcaa'idiin min alfaa'isiin saalimiin ghaanimiin in sha allah taqabal allahu minna minkum saalix alacmaal waxaan aada ugu faraxsannahay ilaahay nabad nagu soo soomiyey khiyaamku nagu hanuuniyey haddana farxad iyo reenreen ilaahay nagu gaarsiiyey ayaa mahadaas iskale marka waxaan u sheegayaa muslimiinta caalamka oo dhan inuu ilaahay adduunka dhibka ka dulqaado wadarada socda ilaahay ka dulqaado fakhriga ilaahay ka dulqaado khaaliga ilaahay ka dulqaado marka waxaan idin leenahay farxad ku ciida khaasatan reer afgooye meel walba adduunka ay ka joogtaan waxaa idin leenahay kulla caam wa antum bialf khayr asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu aada ugu maadsan tahay aye ee kusoo dhawa adigoo ka faa'idaysanaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal waa salaamantihiin ool muslimiin meel kastoo ay joogaan kullu caamin wa antum bikhayr taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal aada ugu maadsan tahay aye adiga bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabi alcaalamiin aad iyo aad ayaan u faraxsannaha maanta anigoo askaciideyno waa aad iyo aad ay masaajin halkan aad aad ayay umaasiyihiin aad iyo aad ayaan u faraxsannaha maasha allah magacii waa cabdullaahi cabdisamaan ku magac dheer titor qorshe maasha allah waxaan leeyahay cudweynaha soomaaliyeed kiidkuwin ama hore usii socda aada ugu maadsan tahay halkan ku sugannahay waa halka aan ku sugannahay waa waddadii macmacaanka sidaad arkaysaan halkani waa waddadii ceelwarow masjidkii aan ka soo baxnay halkaana marka farxaddii ciidda ku qaadanaynaa bulshooyinta soomaaliyeed meel kastoo joogtiin mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan halka naga daawanaysiina waa jannaalka afgooye moodin show weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijyadii salaamaha waxaana markaa kusii dhex mari doonaa degmada sidii markaa ciidda loogu soo dhaweynay aadaan ugu mahadsantiin weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii ahaa salaamaha maalinta ciidda haddana waxaa marti nooga sidaad arkaysaan afgooyeyaan oo markaa iyagoo markaa farxadooda qaadanaya aan markaa waddada ku qabanay ayo kusoo dhawow xuseen barow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamaha muslimiinta ku nool afgooye gudihiisa ciid wanaagsan ciid mubaarak yoomul farax waaye aadaan u faraxsannahay ciidda ciiddeedii kale alah na gaarsiiyo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam inta halkeygii muuqa itaqaalna waani salaami ciid mubaarak aada ugu maadsan tahay aya kalmateen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waa maalin ciid ah oo bisha ramadaan macnaha soonka maanta uu nagu egyahay khamiis tahay alaa iyo kuulacal waxaan macnaha hadda aan hambali u diraynaa dadka degmada afgooye ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inta ku nool degmada afgooye waxaan hambali u dirayaa ciid wanaagsan ciid fiican sanadka kale inuu ilaahay na gaarsiiyo ayaan
ilaahay ka baryaya sidaas iyo nabadgelyo kii salaamaha ciida ayeen maasha allah tabaarakallah ciida maanta mana soo marintan oo kale alxamdulilah rabbil caalamiin soontana waxaan dhammaysanay soddon maantana waxaan ciidoonaa boqolkii boqol maasha allah alxamdulilah rabbil caalamiin sanadkan sanadkiis ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaan si ka wanaagsan inoo noogu gaarsiiyo kuloo dambi dhaafina inuu ilaahay naga dhigo aamiin aamiin kuloo dambi dhaafina inuu ilaahay naga dhigo taas ilaahay ka baryaynaa biidhnaa kariim halkaana aan kusii baxaya wada aada ugu maasantiin ayo kaale maada idaartiinka salaama meeshan idaartiinak salaamaysa ambaliya ciid wanaagsan haddana waxaa farxaddana la qaadanaya ama markaa ka mid noqday barnaamijkii aan ugu talagalnay ciid wanaagsan wiilashan oo aada u jiddaan sida ay qurux badan yihiin maasha allah waa dad markaa nidaamkii iyo ciidii ay ka muuqato haddana waxaan kusoo dhaweynaa walaal magaca ku bilow magay ibraahim maxamed abdi waayo oo ku nool degmada afgooye maasha allah maanta farxad baa ku yiday oo maasha allah soonka aan soo soonay alxamdulilah farxad fiican ka yimid saasaan leedahay soomaali meel bay joogto dadka habeen cunto maalin saalaatayna tahay ciid wanaagsan baa leedahay ciid wanaagsan aada ugu mahadsan tahay maasha allah sida markaa oo hambalyada oo u dhiibay maasha allah ilaahay kheyr ha naga wada siiyo ilaahayna soonkii iyo markaa salaada ilaahay naga wada aqbalo haddana waxaa hawada ku jiray assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar aada ugu mahadsan tahay barnaamijkeenii maanta ciid wanaagsan halkaana kusoo jaraynaa maadaama waqtiga uu nagu yaray howlo badan ay noo yaalaan bulshadeedii soomaaliyeed meel kastoo joogtiin waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid mubaarak sanid waqtiga aad na siisay iyo channelka afgooye media show sida aad u daawatay waad ku mahadsan tahay.